السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعنو وناكسر داو دي الهالكن وموغالك تيفي وحاد كسو دواتان وراركي وقودن بيئة دقالكا كسو عدا دالكا سيتو بيوغو دبدا داوان دونتان صاحب يال وحا غيب كان نقونا يجب هدى تي بي الف ووعد كمرتي إن اي ويراري دونتوه قبالكا امحاردا إيا سيدو كلا دالكا إيرتريا وحان كوة جهانا هاي قبالكا امحاردا إيا إيرتريا هذا الوجيدي مد كميدا مدحدا وقوصا الرئيسي هو قامياشا تي بي الف أيان إدن لو داقي دونا داو ديال تي بي الف وفرين ودرتي قوميادا ها دالكا سي إيتوبيا أو اي كجرتو سوماليدو محاي تاي فرين تاسي محاي سحبارسان تاي warbixin ayaynu idin kaga haynaa oo halkan ayaynu idin kugu soo gudbin doonaa daawadayaal qodobadaasi aad buuxin ugu soo kordhayntayno barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan saaxiibayaal balse hadii aad nagu cusubtahay oo markaa ay kugu horeysay inaad daawanayso subscribe channel-ka ino saar si share galay muqaalka oo like saar sidoo kale na gambareelka furasi ay marba ku soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino waadna ku maadsantahay saaxiib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba aynu ku bilaawno markan jabhada ka dagaalanta waqooyiga Itoobiya ee TPLF ayaa sheegtay inay ku wajahayeen gobolka Amhaarada iyo dalka Eritrea si ay u baacsadaan waxa ay ku tilmaameen cadawgooda afayaanka TPLF ka taajureed ayaa sheegay inuu jeedka ahay uga gol leeyeen go'aankaasi uu yahay inay meesha ka saaraan awoodda kooxihii dagaalka ka waday Tigray bilihii aynu ka soo gudubnay waxa uu sheegay in la furayo marinada gargaarka balse wali ay ku raajoogaan ciidamada cadawga sida uu hadalka u dhigay ka taajureeda TPLF waxa ay sheegtay inay baacsanayaan ciidamada federaalka ee ka baxsaday magaalada caasimada ee Tigray ee Makalla meel u dhow oo markaasii ay hore ugu sugnayeen waxa lagu soo warramayaa in ciidamada Eritrea ee taageeraya militaryga Ethiopia ee ku sugnaa magaalada Shire ay isaga bixeen halkaasii kadib markii ciidamada jabhada TPLF oo kaashanaya maleeshiyaad ka soo jeeda gobolka Canfartu ay halkaasii gaareen ciidamada TPLF ayaa qabsaday magaalada Makalla bishii Juun kadib markii November oo ahayd bishii markaasii oo sida tooska dagaalku u bilaawday dhamaadkeedii ay ciidamada Itoobiya la wareegeen waxaana wadooyinka ka socday isla markaana ka dhacay dabaaldegyo lagu soo dhaweeyay ciidamada taasoo saraakiisha dawladda federaalka ku qasabtay inay halkaasii isaga cararaan dadka deegaanka ayaa lagu soo warramay in ay isugu soo bixeen wadooyinka iyaga oo ridaya baaruud xilli ay sitaan calanka Tigray sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in dagaalo markaasii u dhaxay ciidamada dawladda iyo kuwa TPLF oo ka socda banaanka hore ee caasimada Makalla dawladda Itoobiya ayaa gobolka Tigray uga dhawaaqday xabad joojin muddo 5 bilood ah oo ay socotay kadibna Agoosto 24-keedii ayaa waxaa bilowday dagaalka markaasii isagoona aad u xoogaystay dhammaan dhinacyada ayaa waxaa lagu eedeeyay inay geysteen dilal badan iyo xadgudubyo ka dhanaa xuquuqda aadanaha in ka badan 5 milyan oo qof ayaa waxa ay si degdeg ah ugu baahan yihiin raashin gargaar ah waxa sidaasi sheegtay qaramada midoobay halka 350 kun oo qofna ay macluul wajahayaan ka taajureeda afayaanka jabhada xoreynta dadka Tigray ee TPLF ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in magaalada ay haatan gacantooda si buuxda markaasii ugu jirto sidoo kalena ay maamulayaan qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi Tigray tiradad ah oo ku sugan magaalada Makalla ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay u dabaaldegayaan bixitaanka ciidamada federaalka ee hareeraha magaaladaasi ila wareed aan la magacaabin oo ka tirsan dawladda markaasii ku meel gaarka ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP qof walba waa uu baxay halka laba qof oo goob joogayaal ah uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in asgar Tigray ah lagu arkay gudaha iyo hareeraha magaalada Makalla dawladda Itoobiya ayaanan wali wax war ah ka soo saarin wararka sheegaya in ciidamadeedu ay dib uga guranayaan magaalooyinka iyo goobaha ay ka qabsadeen gobolkaasi Tigray hase yeeshee bayaan la shaaciyay galinkii dambe ee markaasii arbacadii waxaa lagu faafiyay xog dheeraad ah oo ku saabsan xabad joojintii 5 bilood socotay iyadoo bayaanka lagu sheegay in xabad joojintu ay socotay muddo markaasii 5 bilood ah isla markaana jabhada TPLF ay ka dambeysay in dagaaladu ay dib u bilowdaan 24-kii bishii Agoosto ee sanadkan hase yeeshee bayaan la shaaciyay galinkii dambe ee arbacadii aynu ka soo gudubnay ayaa waxaa lagu faafayay xog dheeraad oo ku saabsan xabad joojintii 5 bilood socotay waxaana dawladda Itoobiya ay ku eedeysay jabhada TPLF in 24-kii bishii Agoosto ee sanadkan iyadu ay ka dambeysay in xabad joojinta ay burburto isla markaana dagaalka ayagu ay bilaabeen
xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres oo markaasi khamiistii khadka taleefoonka kula hadlay Mr. Abiy Ahmed ayaa waxa uu u sheegay in ay muhiim tahay in la ilaaliyo dadka rayidka ah gargaarka uu gaaro dadka u baahan iyo in markaasi la gaaro xal siyaasadeed si kastaba xaalku ha ahaadee waxa uu markaasi ku rajo weynaa in xabad joojintu ay dhaqan gasho isla markaana heshiis markaasi xabad joojina ay wada galaan ciidamada TPLF iyo sidoo kale kuwa dawladda Itoobiya oo markaasi iyagu haatan dagaal xoogan uu ku dhexmarayo oo gobolka waqooyiga dalka Itoobiya ku yaala ee Tigray tan iyo 2020kii gaar ahaan bishii November 4-teedii waxa halkaasi ka socday dagaal u dhexeeya ciidamada jabhada TPLF iyo kuwa Itoobiya dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada TPLF lagu eedeeyay inay weerar culus ku qaadeen saldhig weyn oo ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen gobolkaasi Tigray isla markaana ay la wareegeen Abiy Ahmed ayaana markaasi wixii ka dambeeyay waxa uu go'aan ku gaaray inuu ciidamadiisa ku amro inay weerar lixaad la ku qaadaan jabhada TPLF iyo guud ahaanba gobolkaasi Tigray waxauna amray in gabi ahaanba markaasi la burburiyo dhulkana lala simo oo gobolkaasi Tigray dhammaan dhismaha iyo sidoo kale dadka ku sugana laga dhigo kuwa markaasi cagta la mariyay arrintaas ayuu uga gol leeyahay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed inuu meesha ka saaro gabi ahaanba jabhada TPLF iyo cidda taageersan ee ka soo horjeeda habaamulka dowladdiisa 2018kii waxaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya loo doortay Abiy Ahmed waxaana markaasi wixii ka dambeeyay uu wajahayay Abiy Ahmed qalalaasa siyaasadeed oo qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya qaar ka mid ah uga imaanayay sida Oromada iyo sidoo kale Tigrayda kuwaas oo markaasi aad u dhaliilay maamulka ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo dhaqankiisa uu ku wado dowladda dalkaasi Itoobiya Abiy Ahmed waxa uu ku guuleystay habilada nabadda ee Nobel Peace Prize laakiin haatan waxa uu wajahayaa eedeymo iyo dhaleecayn xoogan oo ku aadan dagaalka markaasi uu ka bilaabay gobolka Tigray iyo sidoo kale cunaqabateynta xoogan ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee uu ku haysto shacabka ku nool gobolkaasi Tigray 5.4 milyan oo qof ayaa qaramada midoobay sheegtay inay ku dhibaateysan yihiin gobolkaasi Tigray qaar badan ayaa ka barakacay oo gaaray xuduudaha markaasi dalka Itoobiya uu la wadaago dalalka diriska la ah waxaana ka mid ah dalalka Soomaaliya iyo Suudaan oo haatan la soo warinayo in barakacyaal badan oo ka qaxay dhibaatada markaasi ka jirta gobolka Tigray ay haatan ku sugan yihiin waan arki doonaa daawadayaal wixii warar ee ku soo kordha dagaalada ka soconaya dalkaasi Itoobiya oo u muuqda maalinba maalinta ka dambeysa kuwa sii xoogaysanaya isla markaana dadaalada nabadda ay markaasi ceel ku sii dhacayaan balse haddii aad nagu cusubtay marka ay kugu horeysayna daawatay subscribe channelka inoo saar sii share gray muuqaalka oo laagsaar sidoo kalena gambareelka furasi ee marwalba ku soo gaaraan xogaha inuu halkan soo gelino waadna ku maasantahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba inta aynu warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana saaxibayaal sida ayo amaana alla sida ayo.